isbeddel aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa waddooyinka qaar ee magaalada muqdisho oo isgoysyada ay ugu horreeyaan sida isgoyska tarabuunka isgoyska shabeelle isgoyska bakaaraha iyo isgoyska halwadaag ee magaalada muqdisho kuwaasi oo markii hore aad ciriiri u ahaa dadkana ay aad ugu adkayd isticmaalka waddooyinkaasi kadib markii saraakiil dhallinyaraha dowladda ay u magacowday hoggaanka ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka waxaa isbeddelay dhammaanba culaysyadii ka jiray waddooyinkaasi haddaba booqasho aynu ku tagnay fiidnimadii caawa waxaynu la kulannay qaar ka mid a shacabka waddooyinka isticmaalaya oo nooga warbixiyey isbeddelka hadda ay dareemayaan iyo shaqada ciidanka taraafikadu ay ka qabteen waddooyinkaasi halkan aan ku sugannahay waa isgoyska tarabuunka ee magaalada muqdisho waxa uu ka mid ahaa isgoysyada ugu mashquulka badan uguna jaamka badan waddooyinka magaalada muqdisho tan iyo markii ay dhalatay bisha barakaysan ee ramadaan waxaa aad u xoogaystay isla markaasina shaqo dardarle laga qabtay waddooyinka iyada oo ay dadaal badan bixiyaan ciidanka ilaalada oo nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada maasha allah ciidamada maxay taraafikada waxay noogu qabteen shaqadeeda si la yaqaano wadada ugu xun oo maxay ugu jaamka badan ee wadadan maasha allah haddana bisha ramadaan sida loo galay ilaa hadda maasha allah waa lagu nastay alxamdulilah ciidamada ugu mahadcelinaynaa shaqadii wadaan hadsiisa idan insha allah dua layiraha bismillah qof laynkiisa xataa yaqiina ma jiro qof walba meeshiisa isku dhacyaa ay ahayd hadda alxamdulilah wadda lagu nasto waxa ay noqota hadda alxamdulilah ad waa lagu fiican ciidamada shaqa saayid ay qabteen ayagoo sooman ayagoo isna maanta ay maxay ahayd shaqa ahaayeen maasha allah waddanka maxay ahayd shaqadii qaabkay u ahaayeen hasii wadaan hasii aada maalmihii hore ariir jaam rafaad sila hadda laakiin okay waay insha allah saan haddaa ku socoto okay waay markii hore si ahaa jirta wadadan bismillah meel la maraa mara jaam waay jaam jaamka waa naga nuxusa doorta hadda saa u malayayna ha laakiin soonka intuu ka dhammaanayo waxaa naga labaa dadaalkiin inaa badisiin oo noo sii furtiy waddooyinka ha maxaa kaleeto aragteen jiidka la furay ka war ma culaysaa nahay culayska waa naga degaad inaad si yihiin in kor alla u dhigo wax kale uma qaba karna mogta anaga shacabkiyaanaana shacabkaana taageero waa ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol waa nagu soo dhoweynay boqolkiiba boqol waana ku mahadsantihiin jiidka oo noo furteen iyo jaamka naga yaraaday waa ku mahadsantihin maasha allah walaa si wanaagsan si fiicanna in loo qabtaa rajina cariirigii waa ka reesan xoogaay laakiin sida hore ma saraakiisha hogaaminaysa ciidanka taraafikada ee buliiska soomaaliyeed oo ah rag dhallinyaro ah isla markaasina kale ah taliye muuse khayr maxamed iyo sidoo kale taliye najiib carab ayaa waxa ay ka shaqeeyeen in ay culayskii ka qaadaan waddooyinka iyada oo laga dareemayo bisha barakaysan ee ramadaan isbeddel dhinaca marinka waddooyinka caasimadda soomaaliya ee muqdisho sida ay wadayaasha gaadiidku baqirayaan waxaana dowladda soomaaliya ay fahamtay sida loogu guulaysan karo culaysyada in looga qaado waddooyinka caasimadda soomaaliya ee muqdisho maadaama loo helay dhallinyaro fahmi karta baahiyaha shacabka iyo gaadiidleyda isticmaasha waddooyinka muqdisho maxamed daahir degane warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho